halkan waxaan la fadhiyaa maxamuud kaan cawaal maxamuud aalin ku magac dheer ahna ragga maanta soomaaliya haddii loo baahan yahay taariikhiyan amase murti macane diiwaan gelin aan dabadii la odhan karin ay u weeyaan maanta alxamdulilaah haddaan caawa halkan kula kulmay sanadkan sanadka lixdiisii bisha saddex iyo tobankeedii maxamuud shaama cawaal adeer kusoo dhawow mikrofoonka bal hay soogeen taariikhahaagii hore ama taariikhihii hore ee gabay cusub oo dhowaan aad tirisay oo aad leedahay allow yaa riwaayay qora saa'i baan ahay bal gabayga adeer caawa raadda halkan kuwa gabagaas ku wax kale maaha burmun baa yaranday dad baa yii iyo waxma inoodiy maxaad wuxuu ilaa u weyn ikoodha calooshaydayaal kuni ka buuxdaay siyo iyo mana waan hurdaaheen kaligay magcadiina waa way isukaday raasibta ahaa haddaan rag iyo naaga u warnaqay raalli kale waayey oo ruux dhintay iyo kaa fadhiya raashin yada siiyey oo raal libaaxiyo dawca wada rasaaseeyey aan rais calali iyo abaa reerka wada daajay aan huriga baan soo arkay aan weliba raad gooyey aan raqaaye taabuulo noqday iyo raqab la sheekaystay waan rifaacay noqday oo raaxa daba joogtay aan rabag imaam iyo horweyn taas ka wada ooday aan guuso niman soo rogtay iyo raacdo daba joogta haddii qolo intii aan la riday qolaan reebaayey lug iyo jin baale iyo haddaan rigacad soo joogay oo rarankii bardhiga cagaag rooga ay diiray waan ka cadhoorayey aan hiday maadinka allow yaa riwaadiga qoran raayi baan ahay allow yaa riwaayiga qoran raayi baan ahay waa ku mahadsan tahay maxamuudow gabaygii berigii hore ee bal qabyaaladu markaasa waxay yidhaahdeen niyow si kalaa waxaan u malaynayaa wax kalaa ku wahanaya waaya garowe iyo tale iyo nugaal godamadii tuuyo gelimays arliga uu dego gaanka bax awaadle waxa webiga guud jooga yaan jabin ogaadaaye saar baa garba igu xidhan goor iyo ayaane guuguulaha duulaya yaan gacal waraystaaye waxaa bahal garaayuusaya yaan garan afkoodii garowe iyo jinka ii warrada gaar habeennimo gudcur dama alaydkii qofkii gogaku kaa jaay ee galcidlaa moodayow geeshashbay tuban kadada ilaa u diray yaa geeska hoos jire goonya rag baa kaa fadhiya aanad garanayn iminkaasaan gaboobay yaanoo gabadaho wiila allahayow qof eeb galay maxaa gidir madow saara oo sii gamada niman ogay gudub ka weydaan islaam ku garan maayo yidhi soo garaan xumo gobanimaadayada kuulo wadge